waa shurunshuurka ama shuuqshuuqa, kaasoo afka qalaad loogu yeedho suurikaadka, ama sidoo kale mararka qaar loogu yeedho afkooda scientifica ee loo yaqaan meerkaatiska. Waa qaar u nool koox ahaan, waxaana inta badan iska kaashadaan cadaawaha, kaasay ka mid tahay baalka loo yaqaan madadka, iyo sidoo kale masaska waaweyn ee uu ka midka yahay kubraha. Waa qaar ay isku baah yihiin baalka loo yaqaan dabagaalaha, iyo sidoo kale baalka kale ee khatarta badan leh, kaasoo inta badan masaska iyo baalaha hoose laaya. Soomaaliduna u garan og tahay soongurka ama soogurka, kaasoo inta badan laga helo qaaradan Afrika, gaar ahaan wadamada koonfureed. Waxay ku nool yihiin dhulka hoostiisa, waxaanay kuwa waaweyni ka warhayaan heerkulka ama xaraaradda dhulka hoostiisa, waxaanay eegaysaa sababta kuwa yaryar uga soo baxeen godka iyana kuleel ka jiro. Waxay isku taagaan labada dambe iyagoo fiirinaya ama eegaya bal inay meelahaasi wax kaga soo socdaan, korna mararka qaar kood eega, isla mar ahaantaasina mararka qaar sii fuula geedaha si ay meel fog wax uga arkaan, khatartana goor hore uga warqaba. Waxay ka mid yihiin xayawaanada ilaalada dheeraadka iyo daryeelka dheeraadka siiya dhalahooda. Waxaanay u daryeelayaan si inta badan aanay xayawaanadu dhalahooda u daryeelin, waxaanay kaga tagaan guriga mid weyn ama laba waaweyn. Waxay inta badan cunaan cayayaanada sida hangaralaha oo kale. Shurunshuurka ama shuuqshuuqa waxa uu ka mid yahay xayawaanada qaaradda Afrika ay hodan kugu tahay, gaar ahaan wadamada koonfureed, walow wadamada badankooda laga helo, haddana kuwa ugu tirada badanle waxaa laga helaa dalka Koonfur Afrika iyo sidoo kale Namibia. Inta ugu badan waxay ka feejig yihiin madadka ama bahalka loo yaqaano baaska, kaasoo si yar u dafi kara hawadana ula bixi kara. Waxay ka mid yihiin xayawaanada isla markaba tiro badan dhala, kuwaasoo si fudud u tarmi kara una noqon kara nambar badan, kuwaasoo ku baahaya dhulka oo dhan. Waxaa lagu garan og yahay shurunshuurka waa qaar iyagu is daryeela, isla mar ahaantaasina midba midka kale uu u fidho ama baarka sare u feedho. Yaalaa kuwa yaryari waxay waqtigooda ugu badan ku qaataan godka, balse marka xaraaradu isbeddesho ee kuleel noqoto waxay u baxaan dabadda.